magacayga waxaa waaye Sofia. Waxaan rabaa waxaan salaamaya asalaamu calaykum shicibka Soomaaliyeed. Waxaan rabay maanta inaan ka hadalno maaragtay sharciga cusub ee ah inuu qof walba guriga joogo. Sida aan ka waqabno xanuunkan maaragtay coronavirus wuxuu ku faafay Connecticut State ee Mareykanka, maalin walba maalinka ka dambeeyana nambarada way sii badanayaan. Gobolka hadda Minnesota aan ku noolahay, maalinba maalinka ka dambeeya maaragtay waxaa badanaya dadka xanuunka qaba. Sidaa darteed maaragtay ayaa waxaa mar ay dadku sii bataan, waxay dhibaato weyn ku keenaysaa maaragtay ama baahi badan keenaysaa in dadka ay hospitaalada u baahdaan, taasoo maaragtay hospitaaladu aanay diyaar u ahayn dad badan oo qalabo badan aanay haysanin. Sidaa darteed ayaa waxaa government walls uu maaragtay isbuucii hadda lasoo dhaafay go-aan ku gaaray inuu sharci degdeg ah soo saaro oo amar uu ku bixinayo inuu qof walba gurigiisa joogo. Sharcigaasa wuxuu yahay waxaa la ogaaday xanuunkan dawo inaan loo haynin, ta keliya qof walba uu ku badbaadi karaa waxay tahay inuu qof walba maaragtay qofka kale ka durko, gurigiisa joogo, taas keliya, taasoo ah maaragtay ii sheegeen ta keliya ee xanuunkan lagu yarayn karayto. Marka waxaa la sameeyey maaragtay ii sheegeen in lagu dhawaaqo iminka waxay ahayd bishan 7-keedii ilaa iyo bisha soo socoto ah April 10-keeda inuu qof walba gurigiisa joogi karo joogayo. Sharcigaas baa wuxuu hirgalay jimcihii. Waxaan isku daynaa maaragtay inaan sharciga raacno. Waa sida keliya oo xanuunkaanu qofba qof u gudbiyo oo maaragtay lagu kala qaado maaragtay indisada taabashada oo lagu kala qaada. Waxay tahay saas keliya ayaa la ogaaday hadda inuu ku yaraan karo ama lagu joojin karo inuu xanuunku sii bato uu qof walba ku dhaco. Haddaba marka lagu leeyahay gurigaaga joog, macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxaa waaye yacnii wixii aan muhiim ahayn ha u bixin. Haddii maaragtay qof maanta oo hospitaalka joogo faamiligaaga ama qoyskaaga ah maaragtay waxaa lagu leeyahay ma soo booqan kartid. Haddii oo qof weyn oo maaragtay meelaha nursing homeka lagu haayo waxaa lagu leeyahay ma u tegi kartid. Wixii muhiim uun mooyaane. Waxaa kaloo lagu leeyahay hadduu qofku u baahan yahay adeeg inuu dukaamada u tago wuu u tegi karaa, wuu soo qaadan karaa. Laakiin markaad dukaanka tagta macnaheeda maaha inaa iswada raacdaan oo dukaanka adeeg u wada aadaan. Ha ilaawina waxaa ugu muhiimsan waxay tahay wax la dhaho social distance oo ah qof walba qofka kale inuu ka fogaado isagoo u jirsanaya ilaa 6 feet. Taasaa muhiima. Makhaayadaha qaar baa furan, cuntada waa ka dalban kartaa, way kuusoo maxaa la dhahaa tago waa ka qaadan kartaa, way kuu keeni karaan. Ilmahaago kale banaanka uu ku ciyaari karaa maxaa la dhahaa iyagoo dadka kale banaanka ku ciyaaraya ka fogaanaya. Waxaa kaleeto maaragtay muhiim ah inagoo dhan inaa ogaano markaa xitaa banaanka kasoo noqono haylaawi gacmahaaga inaa maydho inaa mar walba maaragtay aad dadka kale ka fogaanayso. Midda kale waxaa muhiima dadka maaragtay shaqaalaha ah ee hadda shaqadii ku jira meel walba laga xiray, hadda iskuulladii waa la xiray, baarakii waa la xiray, maqaayadihii waa la xiray, meel walba way xidhantay. Sharciga iskuulada xidhnaanayaan wuxuu soconayaa bisha 5-aad ilaa 1-deed oo ah May 1st ayuu soconayaa. Markaas waxaad ogaataan caawimo badanaa jira, la xiriira meesha aad degan tahay sidii aad u heli lahayd wax caawina. Waxaan filayaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay in guryihiina aad joogtaan ilama ay laga maarmaan tahay. RamseyCounty.us/coronavirus iyo numberkan 651-266-8500. Mar labaad lambarka waxaa waaye 6-5-2-6-8-5-0. Lambarkaas soo wax, haddii aad caawin u baahan tahay waxaa u baahan tahayba ayagaa kaa caawinaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.